qasatuuri wa arla dagaalka maalintii uu ka bilaa Cali Jeeto oo bil iyo bar jooga meesha la yiraado ma taban aan maalin u yeer waxa ay xasanow ciid kumaan dooska oo taas meeq u dhinyo joohar aniga jooga uu yiri ciid kan haayo 100 ma dham hadaad guuf guufta meeqa heli kartaa adigu 200 waa geyn karaa war meesha wax ilaahay naga siiyay Cali Jeeto u tag ee dagaalka la gal ee jidka baladweyne iyo mataban inaad furtid ka shaqeey waa ka shaqeynuu yiri laakiin hadana haday oo dowlad sareysa odawaayn u tag odawaay waxaan yiri wiilkaan nafsax dagaalkaasan hal la galo wallahi inaan been sheegin odawaay wuxuu yiri madaxweynaha iga sareeyay anigu waa qaba waana qaba karnaa madaxweynaha u tag xas shaqana u tag madaxweyne wiilkaan dagaalka waa ka bixi kariya asagaana confirmation in siiya fasax waa fasaxan yuu yiri xasan meesha soo xasan soo bilaabay xaggana meesha ku dhintay wuxuu u tagay ii sheegay Galcad intuusan Galcad ka tagin waxaan wuxuu ugu la dardaarmay ku dardaaranay meel yar hotel Dikale oo airport ku taala xasan oo waran waa socdaa ugu yiri maxaa isleeda wuxuu yiri inuu meesha sadaan aado laba mid waa dadka aan watay aniga inay mid ka soo noqon in shabaab midkood laga arkin labadaas mid waa yiri labadan waxa kama qabo yiri hadaan dhinto yiri hadaan dhinto wax aan ka sameeynaana maaha wallah hadaan dhinto qabiilkayga madaxayga madaxood iyo Soomaali madaxood halka ka soo male hadaan dhinto meeshan ka wada meel ka dheer in la geeyo iyaysan xuduud dagaalku u yeelin iyaysan qabiileynin halay aru yiri waan wallahi billahi talaana been sheegay libsam qabo hadaan dhintana anoo xaq taagan ku dhintay ee wixii u taala ninkiga dabe amaan anoo hadaan dhinto meesha hadaan ku dhinto inaan amaanana qabaa wiir waxa eeb u taala ninkiga dabe nimay waxaan qabnaa dadkii Soomaali ugu fiicnaa oo anaga naga dhasho ugu fiicnaa halgankan ku maqan halgan la siyaasadeyn karo oo laga meermeeri karo oo la siyaasadeyn karo oo qof lagu qalloocin karo ma qolo Soomaali ah oo idinka fiican oo idinka geysisan oo idinka ragsan oo wallahi san ku dheeflaan in is jir marka qaraabooy difaac kaliya idinka ma rabo dalka inaa xurisiin aad garaba hadaan dalka xureynina idinku xurma noqonaysaan maal dhaweed dhowr hadalo meediyaha la oran jirtay oo ay ka mid ahayd u juuraan war qofku markuu dadka guubaabinaa meeshii la gasho horta oo warka dhiga anagu u juuraan waa dal adduu Soomaaliya ka suulay ama adduu ka suulay ma dhihin meeshan taagneen maxaas ahayd boqortooyada ka jiray jirtay qalcadooda ka qodnay ma ka tagen mise kama tagin anaga nimanka hiiraan meeqa qalcadoodu la yaqaan oo boqortooyadaas ku jirtaa jirtay anaga hadalkaana la galay anagu u juuraan ma nacin in suulaan ma jicni laakiin boqortooy jiray jirto meesha ka baxday in taayeen ayaguna waa ogiin adduunkuna og Soomaalina ogta Soomaa anaguna hadda deegaankan anaga ulaahayna ma kariyo waxaan u baahanahay in sidii shabaabka oo u barakacay ama uu meeshan uga tagay anagana aan uga tagin because anaga ayagu isla ma leeyin dhulkaan Soomaa ujuuraan ku xumay iga ma ahayn haday dhibsadeen walaalahay waa ka raali gelinayna kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet